maanta way taariikhdu tahay 29kii bishii 12aad 2023 waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan wasaaradda amniga iyo faa'iidooyinka uga soo biiri doona ku biirida dawladda Soomaaliya ay ku biirtay xubnimada ururka bariga Afrika wasaaradda amniga waxa hoos yimaada hay'ado dhowr ah oo ay ka mid tahay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha waana hay'adda maamusha baasaboorka Soomaaliya ah ee shacabka Soomaaliyeed hantida u leeyihiin kuna safraan haddaan dib u eegno burburkii dawladdihii Soomaaliya baasaboorkeenu wuxuu soo maray marxalado kala duwan waxaa jirtay mar oo suuqa lagu bixinayay oo Cabdalla Sidey qofka Soomaaliga uu doonanayay oo shaambadiisa halka uu ka sameysanayay waxaa jirtay 2004tii wixii ka dambeeyay in dawladda Soomaaliya ay ku dadaashay dadka Soomaaliyeed inay helaan sida adduunka dadka kale ee caalamku u leeyihiin baasaboor milki ay u leeyihiin oo ay ku socdaalaan dawladdii warka waxay sameysay baasaboor baasaboorkaasi sidii la rabay ma ahayn laakiin wuxuu ahaa un haddana dalku baasaboor lagu aqoonsado qofka Soomaaliga ah jinsiyadiisa kuna socdaalo laakiin ay adkayd inuu meelo badan oo dunida ka mid ah ugu socdaalo maanta iyo xaaladda aynu marinana waxaan ogsoonahay in baasaboorka Soomaaliga uu la mid yahay dhammaan baasaboorada caalamiga quality ahaan tay ahaan iyo nooc kastaba sidaas darteed hay'adda wasaaradda amniga waxaan rabnaa shirkan jaraa'id inaanu ku faahfaahino faa'iidooyinka ay dadka Soomaaliyeed ka heli doonaan marka la eego dhinaca socdaalka iyo ku biirida ururkan bariga Afrika dawladdu waxay ka helaysaa ama wuxuu ka helayaa baasaboorka Soomaaliga ahi aqoonsi buuxa iyo in loo sahlo dalku galida waxa uu kala abuurayaa fursado ganacsi oo ay heli doonaan ganacsatada Soomaaliyeed inta haysata hadda ma aha in ka badan kaasi oo ay u sahlayo baasaboorka Soomaaliga inay ku socdaalaan kuna helaan dalku gal iyo deganaansho si ay ganacsigooda uga hirgeliyaan dawladaha maanta Soomaaliya ay 8 ku tahay ee ku buhoogay bariga Afrika dawladahaas oo runtii marka la eego baaxadoodu aad u badan tahay 320 milyan iyo 8 dawladood waa wax aad u weyn dadka Soomaaliyeed waa dad active ah waa dad aad u firfircoon marka ay eegto dhinaca ganacsiga iyo socodka marka waxyaabo fara badan ayay ka heli doonaan waxaa kordhi doona socdaalayaasha dalka Soomaaliya soo geli doona socdaalayaasha dalka Soomaaliya soo geli doona iyagoo ku iman doona sifooyin kala duwan ha ahaato maalgashi iyo ha ahaato dalxiis labadaba waxay wax ka tari doontaa amniga iyo amaanada Soomaaliya amni marka la leeyahay iyo amaana way kala duwan yihiin amni waa amniga muuqda ee dalkaasi waxa isku jira amaan aaminkuna waxa weeyaan waxaan u jeedaa amni iyo aamin aaminkuna waxa weeyaan inuu qof kasta isku halayn karo waddanka Soomaaliya oo yaron karo waa tagi karta waana iman karta waxaa xaqiiqda dadka Soomaaliyeed ee intii waddanku burbursanaa qurbaha ku maqnaa marka ay Soomaaliya imanayaan ama qofka ajnabiga ah marka uu Soomaaliya imanayo marka uu miidiyaha ama social media galo in loo sawirayo meel aanay nolol ka jirin oo aanay waxba ka jirin inuu yahay dalka Soomaaliya laakiin dadka waxaan ku nidhaahnaa gaar ahaan caasimadda dalka oo ah maskaxdii iyo wadnihii waddanka Soomaaliya waxaan ku nidhaahnaa dadka Soomaaliyeed waxaa jirta laba Muqdisho Muqdishada dhabta ee aanu ku noolnahay iyo Muqdishada miidiyaha ku jirta waxba qarxay iyo waxba la dilay uun ay inta badan warka xun laga geliyo laakiin Muqdishada aan ku noolnahay waa Muqdisho sida la mid ah Nairobi waa Muqdisho la mid ah Addis waa Muqdisho la mid ah Arusha waa Muqdisho la mid ah dhammaan caasimadaha kale ee dalka intii burburku inagu dhacay waxoogaa dib u dhac ay nagu yimaado laakiin maanta iyo 5 sano horteed marka la isku qiyaaso Muqdisho waxay la tartamaysaa dhammaan caasimadaha kale oo kale faa'iidooyinka kale ay ka heli doonto aanu ka heli doono wasaaradda waxaa ka mid ah tayeynta baasaboorka Soomaaliga ah oo marka ay dad badan oo 8 waddan ka mid yahay suuragal ka noqoto in ay baasaboorka Soomaaliga ah si fudud loogu tago maxay ahayd waxa suurageli doona intaa in kale oo ku xidhanina inay iyaguna suurageliyaan in baasaboorka Soomaaliga uu noqdo mid lagu galo waxaa kaloo iyadna iman doonta markaas kadib
إن محوها دولدة بدن أو كمدة دولدها أفريكانكا أما كوا عالم كنا أي باسبور كنا أقول صدان أو هل كمان تقفك سومالي وكرها دين أي باسبور أجنبية أي صورة قشو إن محوها أي إساقو قفك سومالي أي باسبور كين سعادية أو كوه لو فيس دالكو قل ملك سودانو وحكالو فايدة كو جرتا أي تهاي عصريين تا وحالا يراه دا برحدودية دي دا barxududeedu waxa weeyaan meelaha ay ka galaan baraha meelaha ay ku yaalaan meelaha customiska la iska weydaarsado sida Kenya iyo Soomaaliya Ethiopia iyo Soomaaliya meelahaasi iyagana waa la casriyeyn doonaa waxa suuragal gali doonta kuugii faraha badnaa ama waqtigii faraha badnaa ay ku qaadanayso qofka Soomaaliga ah inuu barxududeedka ka gudbo inay ka fududaato sidii hore oo ay noqoto inta aanu xuduudda Kenya masaamul Soomaaliya Kenya markuu qofka u kala gudbaayo isagoo Soomaaliya barxududeedkeeda jooga in loo dhameystiro wixii amkaaniyad uga baahnaa dhinaca shisheeye Kenya markaas sidii qof airport ka degay camal uu u sahlanaato inuu uga gudbo dhinaca kale sidaas darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo muxuu aha ugu bishaareynaynaa in wax weyn aynu ka faa'iidi doono hadii aynu nahay dadka Soomaaliyeed hab dhaqankooda iyo dhaqankooda waa dad firfircoon waa dad socdaalka iyo isku socodku aad ugu sahlan yahay marka waxaan ugu bishaareynaynaa uguna ballan qaadaynaa in isku socodkaasi iyo sahlanaantaas ay ummada Soomaaliyeed kala kulmi doonaan kubiirida dawladda Soomaaliya ay xubin buuxda ka noqotay bariga Afrika waayo anigu waxaan rabaa in dhinaca socdaalka kaliya inaan ka hadlo wixii ganacsi iyo hawlaha kale portfolio wasaaradda kala shaqo kula iyaga ka hadli doono marka wa salaam.